aan u imaano UDM gudoomiyaha UDM aad tahay UDM maxaa loo aasaasay marka hore hadaan ku bilowna UDM waxaa loo aasaasay inayn bal dadkaynan oo maxaa la waqooyiga Kenya ka imaaday oo mar walba calaan calno oo mar walle waxaan nahaa annaka geesaa naal geliya waddanka Kenya qayb weyn nagala ma siiyo waa mar walba ma generalize wax la yidhaahaanba maskaxda gashan marka waxaan iska tusnay sifa meelaha qaar markaad aragtid xisbiyaal oo waxay haastaanba baarlamaanka hataa 5 MP masi 6 MP ku haasto yaa leh anaka xisbi ahaan waxay fadhiyaan tablekii kore madaxweynihii iyo midka opposition leader yaa lala fadhiyaa meesha anakana sifo oon meeshii u fadhino waxaan nidhi bal qeybtaa inaan qaadano northern kenya ha u noqoto madaxii oo xisbigan oo UDM aad ahayd laakiin kenya oo dhan waa ku firaarsana kenya oo dhanna sidii sheekadan anaga waxaan istusnay yaan iska dhaadhicinay hadda supportka ugu weyn wuxuu ka imaada mandera governor mandera abaabuli governor marsabit ayaa support kalihaya anaga qaar kaynu garab aan u nahaa iyo mas-uuliyiinta iyo wixii aan support ku siinahayna waxaa isku afqaranay sheekada xisbigan in marba hadda ka dambe u gadaal u dhacay ninkii governor ah masi MP saday soo galaan waxyaalo soo galaan anaga hadda jubiliyan ku jir bil walba lacag aan bixinayn ninkii governor ee lacag u bixinay kiima senator lacag u bixina women rep MPyaalka national assembly county assembly members bil walba lacag inay bixiyaan la rabaa lacagihii haddii hadda oon helno intaasoo oo maxaa le MCS MP governor senator qayb fiican aan bil walba keeni karnaa xisbiga oo lagu wadi karo tan kale dowladda iyo national government iyo political register of political parties qaybtayna haddana waan helayna haddaan saa ku sii socono oon sii xoojino xisbigayni northern kenya kale mee waddanku dhan hadduba gale haddiin sii wadno waxaana ku tashanay inay xisbigan u gadaal u naqan oon sii wado waa gartay muhiishma UDM hadafka hadda aad sheegtay lagu dhisay xisbi kale hadafkaasi oo kale la hayaa jiray oo gobolka qoyi bari ka jiray mandera county haddaan eegno oo governor roba kasoo jeeda waxaa jiray xisbi e f p oo kuraas fara badan baarlamaanka weliba county assembly helay waxaa kaloo jiray upia movement iyona la aasaasay UDM bedelkaad bilaabi lahadeen kuwaas in la xoojiyo soo talada kama dhaweyn upia horta lagama horeynin upia marka anaga UDM oon bilaabaynay iyagana markaasay bilaabay magaca anaga markii sheekadan oon isu imaanay oon tashanay oon xisbi aan bilowna la yidhaa kuwa naqamid ay dooleen oo sheekadaas la ordeen inay meel aan gaarayn waan bogeyn ba anaga haddaana kolba waxaan umalaynaa inay marba hata jilibkayna soo gaarayn e f p waa jirta waa run waa isku dayni inay aniga naftay madax gelin laakiin dada isku dayay inay programkii la xoojiyo la weyneeyo waa ansaxi waaydi hadday ansaxi waaydi annakii oo marka from diverse counties ka imaanay waxaan istusnay marka inaan xisbigan xoojino upia waxay ahayd mar hore inay umbrella organization laga yeelo oo xisbiyaalkan kale UDM tani e f p midoo kale frontier la dhihi jiray oo wasiirka iska lahay kuwa kale oon isu keeno under the movement of upia oo upia coalition dadna ahaan laga dhigo laakiin baahashii si kalaa loo bedele frontiyadii ama upia lagu bedele upiadii y d i laga dhigay oo xisbigaaba laga dhigay instead of a coalition partner soo taa meeshaa laiska qaban waayey haddana wax dhibi hoo jiro ma jirto waa nin walba ha ordo waxayn keensan karno aan keensano intaan xisbi hadda e f ani meelba kuma arkin hadda waa beryaha waxaa sheekaray waxba kama sheegi karin upiaga hadda zimiga waa ku jirtaa iyadan waxayn iska oon nin walba u helino asaasi wadaan laakiin marka waxaan diyaar u nahaa inay UDM sii xoojin oon sii wadno hagaag muhiishma doorashada laba kun doorashada bisha sadexdeed sanadkan dhicayaa diyaargarowgeeda loogu jiraa xisbiyada xisbiya kale ayay ku biirayaan xisbi walbana xisbi kale markuu ku biiraya ama urur kale u galayo waxaa jirta waxyaaba uu u galayo iyo weliba wax miiska u saaran marka UDM wax miiska u saaran ee azimio ay ka heleen UDA ay ka heli waayeen maxay tahay anaga UDA inaan u tagnay ma la tashanin runtii
meeshaan azimiyooda mar hore annaka jubiliyan la fadhiisanay madaxweynaha la fadhiisanay sidiin qabni waxyaalihii noolashay weli ma ansaayn azimiyo markay imaatay meeshii haddana waa la isku soo bato meeshii waa dhibyaalaa ka dhacay weli ma hagaagin hadda coalitionka azimiyo waxaan umalaynaa shaley masidaraad yaa gazetka lagu soo qoray register of political parties inay coalition partnerski iyo programkeedii la hagaajinaha hadda maantadan annaga diyaaraan ahaa inay waraaq ka qorto sheekada maadaama engagement annaka ahaan lamala yeeshanin listina waa ku jirnaa number 12 idinahaa umalayna in the azimio community ana madaxweynaha Raila Odinga go'aanan ka gaarnay inan dhisno team kayna madaxweynaha waddankana mar hore waa ka wada tashanay sheekadaas meelo laga gaabi barkiina qatoba annaka naqataa iyo dhinacii kale naqataa iyo waxyaala laakiin dhinacana un aaminsan waa asmiyo secretariat sidii laga rabay uma shaqeynayso maalin walba buuqaad maqlaxaysiin maalin walba geesaa laga soo buuqaya annaga mar hore diblomasi kali una wadnay iyo sheekeya laakiin hadda annakada buuqa waa gelayna waxaana go-aan ku gaarnay right honorable Raila Amolo Odinga annaga waa dhisayna asaga ahaan as the presidential candidate laakiin qasab ma aha inaan coalitionka azimio galo hadday annaga soo garbaxeen muhiimada su-aashu waxay tahay way idinka go-antahay inaad dhisaan horta Raila Odinga marka su-aashu waxay tahay Raila Odinga waxaad ku dhisaysaan oo dowladdiisa aad ka heli doontaan maxay tahay su-aasha dad badan baa isweydiinaya xitaa shirkii lacagta loogu aruurinayo UDM ninka ka ah chief guest qareen axmed nasir cabdullaahi twitterku kusoo qoro lahaa UDM ii sheega azimio waxa aad ka hesheen al idinka siiyey shuma senior council axmedlaya waa nin oon xishmay aniga oo isma junior school jaamacadda isu soo gaarnay waa ka dambeeya waa nin hadda waddanka laga yaqaano laakiin waxaa nasiib darre ee annaga waxaan ku dhihaya hadda anba dhisnee waxyaala qaara jiraa oon mar hore ka wada hadalnay oo laga tashaday wixii inay aan hirgeli hayno aan u arkayna waxaan hadda u buuqayno ya waqti weli lama gaarin talaa loo baahanya kurahaynan waa loo baahanya soo hadda waxaan u buuqaynaa annakana waa inaan helnaa nafaaskii iyo coalitionkii iyo waxay annaga meesha kuleeno suuqa waxaa ku jirtay mar hore saddex geesood ya annaka jubilii ayaan ku xariinaanay mar hore laakiin jubiliyadiina sidii rabno kama heli hayno sidii loo rabayna uma shaqeyn hayso azimio isla galay annakoo dhanba jubilii nambona azimiyoday ka tahay annaka number 12 aan ka nahaa ma fahanti weli waxaa noo laaban weli waxaa noo laaban axmed naasir ridol din rusbert asaga dhinac u jiif waa naqaanaa laakiin meesha su-aal kanu weydii garow kule su-aalkiina waa kama jiibayna insha allah jawaabta marka hadda isaga iyo dad fara badan su-aashaas isweydiinaya haddaad noo sheegto azimio waqti hadda la joogo jubilii waa idiin baahan tahay ama guud ahaan azimio way idiin baahan yihiin doorashada ayaa loo sii socdaa hadda haddaad ka heli weysaan waxaad ka rabtaan oo hadda aad doodaasi aad wadaan haddii ay ku guulaystaan ay soo galaan talaaso hadda kama dhow haddii ay soo galaan markaas oo lagama yaabo Suleymaan idin maqashin in kale ma ahaano waxaan ku dhahay anaga sheekada sheeka meel loo taali madaxweynaha waddankan wada fadhiisanay kabacdina inin Raila wada fadhiisana ahayd sidii laga rabi sheekadii uma socoto weshiba aad baan ku dhegeysanay ma fahanti waxyaalo kala jiraa ee waxyaalo oon hadda aniga inin media ku sheego an jirinaa aa jirtaa dad oo undermining nagu sameynahaa meesha ka jira waa kuwe maya ma sheegay ayagu way isogyihiin ha iska warqabaan hadday saar ku socoto oo sheekadan annaka aqoonsigayna iyo xaqayna iyo waxayn u baahanno dowladdii nagala siin waayo sheekadu waa isbedeli maxaad samaynaysaa marka maya waxaan samaynayna annaka noo taalla waa tala annaka noo taallo as UDM leadership ilaa ramadaankana annaka afkayna waa xiran yahay ilaa hadda markay waxay dadkii cumro aadaan oo aadaan oo laisku soo naqto haddaa engagementiga aan nagula samaynin after ramadaan maanta waraqooyna ku dhe annaka we are writing to the registrar of political parties inay sheekadaas oo dadka ay weydiiyeen oo ayaa hadal ka qaba azimiyoga coalitionkaan samaynayna intaanu xisbiga ku jiraan
annaka hadaan hadalka geysanayna waxaana dhihiina annaka diyaar uma lihiin coalitionka inaan kamid naqanno tamam kamid naqanno coalitionkaas ilaa nagala soo garbaxo maadaama engagementigi iyo waxyaalihii socday annaga qayb kama qaadan markii ma faati marka waxa way waxay tusinaysaa inaan coalitionka annaka UDM xisbi ahaan inaan dhinacayna oon aadi doono ilaa hadda madaxweyne prime ministerka waa dhisayna go-aankaas waa gaarin kama soo noqonin laakiin azimio as a coalition 23 oon annaka 12 ka naho hadday siday ku socdaan iska bedeli waayaan mainly waa ani madaxwaxaan umalayna prime ministerka inuu sheekada aan ka warqabin asagana hadda waa qabar waa u dirin waan gaarsiinayna secretariatka uu sheegahayna hadday isku da-aan inay sidaa ku socdaan waxay dhibo ka imaqda ayaka mas-uulka laakiin annaka hadda diyaar umani as per the request by the register of political parties inan coalition partner ka naqno azimio hadday ilaahay naga soo garbaxaan hadday naga soo garbaxaan waxba kama qabo haddaa naga la soo garbaxi waayo soomaa annakana jidkaynaan suubisanayna muhiishimo dadka idin liidaya ama aan dhammayninka idin ku samaynaya maa siyaasiin soomaali ba ama waa siyaasiin kale taa waxaan ku dhahay kama hadlay sheekadaas waqtiga dalijo waa gartay gabagabadii barnaamijka ayaan soo garnay muhiishimo hadalkaaga ugu dambeeya reer wadeer la hadal maxaad u sheegi lahaa maxaad ka codsanay waa mahadsantaa suleymaan reer wadeer waxaan ku codsanayaa anigii oo senataagoodii shaqadaydii shaqadii ii dirsadeen kasoo baxay sidaan aaminsana waxaan rabaa haddana nafaas kale inay i siiyaan oo ay soo doortaan gobanaaga wajeer meeshii intii iga halaawsaneed oo ay u arkeen inay shaqadii sidii la rabo aan u yeelna inay iga cafiyaan intayn qabtin waanba qabtay haddana waxaan diyaar u ahaa inay intii kasii dheereeyo ayagii wax la qabto dhibaatayaal badanaa ka jira wajeer abaaraha ka jiri waxba looma qabanin waa nasiib darra annaka inan ka qaylina ma ogiya awood uma haynin waxyaalihii xoolihii inay sidii la rabo loo isticmaalin marka waxaan rabaa aan ka codsanaa safarta tanbar ninkaan cabdulaahi kabreeta la yidhaah inay isku da-aan oo ay ku aaminaan kursiga wajeer wuxuu keenaauna ay arkaan laakiin waxaa ballan iga ah aniga inaan u dadaalo oo waxin la qaban karo loo qabto oo dhibka wajeer ka jiro hadda uu ka dhamaado insha allah